kii bilaal bulshaawi ahaa oo lagu cadeeyey inuu dhacay, lacagtii isaga iyo ninkii kale ee dhalinyarada ahaa ee la dhaawacmay loo ururiyey, doonanaya inuu carwo weyn boondheera kaga furto. War maxaa khaldan? Haddaad runtaydii sheegaa muga, soomaaliya miray dhagtiina run rabto, inaad run maqashaan rabtiin, runta waxay tahay bilaal iyo kazoorla waxaa qaldan, bilaalaa qaldan. Bal muxuu ku qaldanya caddayntiina waa tanay baldegihii? Bilaal bulshaawi wixii dhamaa usugaa leexsaday inuu muxuu ahay boondheera carwo kasmaati ka furto una rabaa. Anaa hadda idin la sharxaya mihiyo, amigu jeclaw, amigu nac. Bilaal bulshaawi wuxuu yaqaanaa qaacida la yiraahdo wax walbo wanaagsan inay ugu wanaagsan yihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xartayda caashaqa goob kasta iyo gool kastaa joogtaanba ilah waxaad ka baryay cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. waa barnaamijka niftimida xalqooyinka maanta isku dultaagino arrin ayaamahanba social media ka socotay. waa ninkii bilaal bulshaawi la oran jiray ee dhalinyarada ahaa ee habeenka dhoweyto ninka balaayada intuu isu soo nabay dhaawacay, iyo ninkii dhalinyarada ahaa ee isaga la dhaawacmay ee saaxiibkii ahaa, iyo lacagtii dhalinyarada lagu caawinayay maadaama ahayn dhalinyaro ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo caawinta bulshada. iyo magaraysay bilaal bulshaawi uu arrinta caan ku ahaa ummaddii soomaaliyeed ee arrinkaas waxaweeye ka naxday, ee arrinkaas waxaweeye ka dhiidhiday, ayaa lacag u ururisay. lacagtii la ururiyey haddaba ayaa ninkii bilaal bulshaawi ahaa iyo ninkii kale dhalinyarada ahaa isku qabsadeen. ninkii dhalinyarada wuxuu yidhi bilaal bulshaawi lacagtiina waa dhacay, wixii dadku noo ururiyeenna dukaan weyn ayuu rabaa inuu boondheera kaga furto, carwo weyn buu rabaa ninkii inuu furto, waryaa ilaahay yaqaan warninka ha laga qabto. arrintaasaa laysa dhex mariyey. nin dhalinyaraa marka oo iyaga asxaab ahaayeen oo ay saaxiib ahaayeen oo arrinkaa wax ka ogaa oo dhalinyaradii kale sidu isagu sheegayo ay ka leexleexdeen, ayaa markhaati cad wuxuu ku noqday bilaal bulshaawi inuu lacagtii dhacay ninkaa dhalinyaradaana dulmi u geystay, ninkaa dhalinyaradaana loo baahan yahay in la caawiyo, bilaal bulshaawina dulmilow, nin mooryaana oo tuuga oo ninkaa hantidiisii iyo wixii ummadda soomaaliyeed uga soo gaay inuu dhacay ayuu inoo cadaynaya. waxaan isla yaabanahay dhalinyaradii ama social media ku jireen ama ganacsada, hor dunyo soomaaliyeed maxaa isa suray adduunyada ilaahaygay laba wax isku darsada. hadda waa bala dhaafay laba nin oo ganacsada xoolo isku darsada iyo laba magaraysa. hadda waxay maraysaa arrintii caawintii magaraysa eegay gargaarkii ayaa laga ganacsanayaa oo dhalinyaradii dhaawacantay labada ahaa ee waxaweye ummadda soomaaliyeed ahaan waliba $200 $200 ay usoo guusay ayaa ninkii bilaal bulshaawi waxa la leeyahy alamiya jidka macnaha eegay saasuu isu dhaafiyey ba. bal ninkaa dhalinyarada ah wuxuu ku ogaa arrintaa iyo sida uu u markhaati furayo bilaal bulshaawi inagoo aan dhinacna dulminaynin, laakiin wixii xaqa iyo xaqiiqda aan isdul taagino ayaynu dhegeysanaynaa. wuxuu arrintaa ka yidhi asalaamu calaykum soomaaliya anigu si raysi dhegeysta, wax la qarsha ma aqaan, runtana rabbiyay taqaanaa. waxaan rabaa inaad ka warama arrinta social media ka qaraxday ee ku saabsan bilaal iyo kazoorla, inaad ka warama rabaa. asxaabta aniga igu xiranna muuqaaladoodii iyo laafafkooda ii soo sheergareeyay u hayaan, waxayna ii leeyihiin sharxayo habeenkii labadii wiil dhaawacmaayeen isbitaalka ahay tagtay 8 saaxiibnimaana muuqaal soo duubaysay, hadda muga isku dhaceen waa aa muuqaal usoo duubi laadahay. sharaxaye wuxuu ka mid ahaa dadkii markii isbitaalka ku jireen labadaa nin ee dhalinyarada ah xaaladooda ka warhayay ee dadka usoo tabinayay. dabcan waxaan oran karaa waa nin xog ogaal ah, leanna qofkan oo kale dee waa qof macnaha lagu kalsoonaan karo warkiisa, sababtoo labada ninba saaxiib buu la ahaa. dadkii ugu horreeyay isbitaalka la joogay meel bay wada joogaan, waa dad saaxiibaa, tiktok bay wada joogeen, arrimo hoose aanay dadku ogeyn ayuu ninkana ogyahay. wuxuu kale u sheegaya inuu ku dhiiraday wax dhalinyarada oo dhan ay ka dhaceen, oo nin waliba uu ka gaabsado nin walbaleeya kasooraha la caawiyo. bimacnaa haddii xasan iyo xuseen is qabsaan aan dhaho xasan ha la caawiyo, waxay ka dhigan tahay xuseen baa khaldan bay ka dhigan tahay. marka dhalinyaradaas way wejiga ka leexleexinayaan buu leeyahay runta iyo xaqiiqada, laakiin haddaan magaraysaa ayaa xasan ahay runtaan sheegayaa, xuseen baana khaldan, shaamac baa laga khaldan yahay, kasoora laga khaldan yahay, bilaal baana khaldan oo cad buu leeyahy. walahi muuqaal iga sugu mahayn, haddaa runtaydii sheegaa muga, soomaaliya miray dhagtiina run rabto, inaad run maqashaan rabtiin, runta waxay tahay bilaal iyo kazoorla waxaa qaldan, bilaalaa qaldan. hadda anaa idin leh bilaal anigu dagaal igalama dhexeeyo, xurguf igalama dhexeyso, waxaa isku haysana male, waa wiil walaalkay oo saaxiibkay waay, laakiin run minaad rabtaan yaa ama igu nac ama igu jeclow, bilaal bulshaawi iyo kazoorla bilaalaa qaldan. wax yaraan idin sheegaa oo idin fahansiiha, mugow kazoorla muuqaalka soo duubay oo dhahay soomaaliya aniga iyo bilaal lacagtii maaragtay naloo aruuriyey ee gacanta bilaal kusoo dhacday, bilaal keligii soo leexsaday, anigana meel cidlo igaaga tagay, wuxuu rabaa inuu cosmatic isku furto ee halay caawi, walaay wiil kama dhihin. runtiis waaye bilaal bulshaawi wixii dhamaa usugaa leexsaday inuu muxuu ahay boondheera carwo kosmaatic ka furto una rabaa. anaa hadda idin la sharxaya mihi
بلال لعقتي لو أوروريه لبدو ده بلال بس كوكب وشي وعبد وي ولي بقى عرب وبون ده أنا ربع إنه كفرته أنا أنت لو أنت عنيد أو سوشيال ميديا أنا سوشيال ميديا تيك تيك توك يوتيوب كفيسبوك أد له هذا هي لكن عد سد أنت أوصل فريسة طي تري ورنيك هسا قلتن ونيك هسا نيك دعي ما شفتوا أنك هاي نيك هذا اللي يرضى هذا المرقاتي قاعد لو بدأ أن الحق تودي وجاها بين كلا دعوي إلا أنت هوش عندما نسين الحق وقال كها وعكل الشيء يا إنه بلوك ساري بلا البرشا ودل يرضي كلا أرتا كهذا الشيء دم ما تود إنه بلوك ساري سيا درت هنا يسوي بلوك هرقوس ساري سيو رنتو وشغو يلا نوصل تاجنا يو أميقول جعل أميقول نع لأن يرتا سوشيال ميديا كل يرتا نيجي إلى متك أرتا كسو هذا شنه كليه مقالك كسول موجي سوى ذقاتين وحين خذ الكود كسول كابن يقوم ملك لا أهدين سو ماريا ويل كان ولكن كسول عاونه كسول كابن خذ الحنة مش يجين بلال ما أتاجن ويل كان ما أتاجن بلال ويلش لأن يرت المقال كسول دول تحقق تين بلاك له كوسفو سيدا إنه ما رحت المحاو هاي جرادو قيبايو كله ولأن يردي كهذا الشيء ولما أنت تروح على روح تيك توك وتشرد بلوك بصار يقولي علشان سيدا بعد أنت هذا كسول هلا عاوي معنى عاوي بلال بلشاوي وأضيع غلطان لكن واحد قدم وين بوليه إن دهان بلال بلشاوي العكتي سجع دعي عرو دوني إنه كفرته كسرنا ولا يقلطي يعني كذا هذا هلا عاوي أي ديدين هنا أفكوا كسر دفلاين لكن واحد والبوي أوجي هنا مركي أرن كأو أي كهلنا بلال بلشاوي سجع كحن أيو دنيار دي بلوك صار لكن أنا وحوم مقرنا يبوليه بلال بلشاوي وأضنيست بوليه وأدل ملو بولي لعكتنا سعى دعي كسرنا وكقل ضي وما تصومالي ذنك هذا نيادة عاو عدي جدا بيسنا هو يديننا ويه دمانتي ودأكتيني أنا ها قفك الكوبات أرن كان أبتو آتو سد لسعودي وكر يهوس بحكوجا وصعب بلالو منا أدق ولا جان قل دنيه ولا جان قر دنيه أدق وقر لذه واي خوف والبو أدق كسر ورمو أو مارت مقال كسوق مقال كمحوه كسر الله سوقت أد بلق وسروه يا فرق ماشي بوقت اسوغي سومالي تير هذا انت لايف لو سوقشاد او ينفق فق فق غبا نو تيري سومالي هوراي waxay u tiri dulmi samay oo in ku dugdug wa wa walila waxa han baynin ba macla wixii dadku dhalinyadu kal lixdeen oo dhab xulay anigu caadi baan u sheegiya ila ay hada qofkii koobaad waa inuu aragno arintan xuquugalka aha oo si dhab ah uga hadlaya macna inta kale dusha saa looga salaaxay social media waan arkay waan u jeeday arinta waxyaalaha aan u dhaxgeli waayay wax cadeyn ah oo qof oran kara maanta ana arinkan goobjoog ka aha oo og ma jirin marka arin aad haajay wax su'aalaha wax kuma maada haajin imaan ogeyn baa indhaha karida sida darteed baan xarta caashiq waxaan u soo qaatay ninkan in uu ahaan in xog ogaal ah wixii ka dambeeyay arinkan looba joogay laakiin marxaatiga nool itus oo itaabsiye weeyta islaan habara intii codkeeda noo soo duubtaan meesha noo soo dhigtay asan dhageysiyay sida ay maaragtay in aanaga nagaadi karto asay iiduna ku leedahay muxuu ahay wiilkeygi waxa waaye waa iga dhuntay ma habara hadda saacadan waxa jirta hay wiilkeeda ka dhumahay jirto waxaas ma anaga noo akhriya bilaalow mira is difaacaysid oo run sheegaysid muuqaalkaas naftigiisa maamada codkeeda aad soo dhigtay waa social media uga bixi waa maamo bilaa bishaa wiil codkeeda kana markii loo wareysanayay isla maamadii codkeedii ayuu ka saaray wuliyay social media iyo qaybtii TikTok ayuu ugu jirtay uu caway ka tirtiray bimaana halka been buu sheegayaa wuliyay Bilal Bushaawi waa da bareer ah oo toos ah oo aan geed ku soo gaban buu taagan yahay sharaxay haddana qof walba muuqaalka oo muuqaalka ka soo la ka soo waramo way ama waxa ay aad u saareysay balag u saareysid ana hadda waxaan leeyahay nimayo Soomaaliyeed bilaal bulshaabi wuxuu yaqaan qaacida la yiraahdo wax walba wanaagsan ay ugu wanaagsan yihiin wax walba xun adigay kugu xun yihiin inta meel loo soo furiisto oo inguba loo leeyahay anaga run minaad rabtiin bilaal bulshaabi dulmi low cadeysta waay anigu waxa ka gambahay male ummada walay balog adigu safi meel anigu hadda munka horan balog ku soo saaray bilaalow ama balog ila aada ama iska lehirta adigay ku taala origa origa balaay loo baahay waxba ma reebin ba macnaa wax kasta oo jiray cilad kasta oo dhacday oo social media ka dhacday iyo dhalinyaradii sidoo isagu sheegayo goobjoog ah waxa laaliye wixii arinka qadiyada ka soola iyo bilaal ka hadlay oo bilaal iska rabtaa yiri yani si dadban day eeg si dadban isu taagay oo yiri ninka hal caawiyo ninka nafaraha laga qaad blog buu wada saaray sababtoo ah maxaad ugu hadlaysan way bilaal bishaawna wuxuu noo sheegay inuu dulman yahay oo ninkani dulmay dadku intooda badan markii bilaal Soomaalidu dhaqan bay leedahay waa qofkii kaaga dambeeya unbay qofkii wax sheegay markii uu hebel bay dumay waxa laga qofka in gacanta lagu boobariyo been ba sheegaysa hebel sidoo uu hebel sababta cid xog ugaalo arintan tay dib loo gashay
كهذا أو تري وأنا واحد دل كان هالكاتجين وحين بابي إيوي صوتوا قفك الصومالي جا أو روح أنا قفك اللي وغلطين يعني برد أرد السوشيال ميديا تما غصر ولا ما كان قفك أنا خلط قف يرى هذا كله عوايري صومالي ده أنا واحد هالكاتجين ده ومنافقة دوي وخلد إنه وجهه ده بينه داخل ده لحسن ما يهب البال مرين يا أم ولا ده ده هاد بنرتا كاي ده ده واحد ده هاد يا دامي شلون حق يا بادل كإله سبحانه وتعالى الله بودوك المري حقنا وحق بادل الله وبادل دلم يحقنا اسمه رعان وهذا الكسر قفنا وقضيتها عن كهالضيع فلي أنا ورتا ده ده هاد بنك هاي هاد ده واحد ده هاد يا دامي شلون دلم يعذار ذو حبحية مشلون حق يا بادل وحب حية مشلون شنا يا عذاب وحب حية مشلون إر يدل وحب حية مشلون innaga arintaas Soomaali haddii inuu nahay munaafaqad aan baynu kuna Soomaali idinku nimaad run rabtaan bilal bulshaabi dul bilow way ay wiilkan ka soo leeyeen minaad caabaysiin caabiya minaad ay wax kale maagantiin idinka idantaala war kale hada suugaysiin waa kaas dhalinyarada social media hada waa ku dhiiray way inay runta sheegaan runta ana idin sheego waay bilal bulshaabi kaliis cura way qof wax u galay lama arko waxaaladii ugu dambeysay anuu arinka markaa waxaan galay aragtideyda horta nimo kan dhalinyarada laba inoo saaxiibaab ay ahaayeen meel ba kuwada dhaawacmeen hadii arrinkan sida sharaxay sheegiyo qolay aanu dhinkan waxaan dee u soo qaatay waa nin xog ogaal ah oo labada ninba og xaaladooda la socday oo wixii soo galay og dadka isugu dhawnahay hadii ay wax ku dhacaan de xaaladooda de anuu waa la socon karaa waa la weydiin karaa bari li kara saki iyo yasiin maxaa xaalku dhex geemarayaa oo kale sababta laba inoo saaxiibaday oo aysho milixnaay oo isbuucan oo isdhigisan oo ismaqla wey waa ka warrami karaa laakiin waxaan soo qaatay inuu yahay ninkan nin xog ogaal ah marka aan warta waxaan ku soo koobaya ninka dhalinyarada horta ka soo la sidii hore loo sheegay ninka dhalinyarada la caawiyo awalan lacagta waxaa lagu talagalay in dhalinyaradaas lagu caawiyo maadaama ay ahay laba dhalinyaro oo saaxiib ah oo arrimaha bulshadana ka shaqeeya dadkana caawiya bilaal bushaawle wixii de garaysay uu qaatay allah uu calfo ninka dhalinyaradana xaaladdu hadda waa taagan tahay hal caawiyo bilaal bushaawle odayna mid baan kulay saaxiib sida sharaxaaga sheegay hadii aad dood ka qabtana de waxa weeye de waa arki doona dibadda u soo bixi doonta hadii aad irka caliye sida ay ninkaas u sheegay ee xaqiiqada ninka saaxiib qayo idin xogoo gaalsana ee jahayna oo ninka dhalinyada walaalkaa u noqo madaxii majaha qaad wixii ilaahay magaraysay idin wada siiyay qaybtiisa si hadii wax kugu tagaan xitaa xaashaali leh wixii xun waa laga xishoodaa ninka dhalinyada walaalkaa awey adiga gacantaadu gaadho baa yaan dhuftaadu gaadho gacantaadu na gaadhe nin dhalinyaro walaalkaa saaxiibka soo dhaawacay baa oo niqdaga de alyoomka a eegay alyoom waxa u tuur eegay wixii kala xataa niyo waa tagen fahmisa hadii aad arinta la leeyahay bari baan ka ahay oo waa soo taaganahay oo arintii wali aanu dood baan ka qabana fal iyo tafadal mashkuuran eegay anuu waxaan xeer ilaaliyaha social media maxkamadda sare loo ku gudbinayna ninka ka soo lana hal caawiyo dhalinyaraduna is caawiso iska qabsiga iyo waxa weeye cunnana wax rag isku qabsadaa ma aha gobonimana ma aha waxaad cunaysid oo bari suul uga geynaysid inaad rag ku kala dhimataan oo social media tabaado awalba lacag de lasoo yaboohay oo layaryaa la waxsiiyey hala caawiyo eegay waxaad tiktok ka shaqaysateen ma aha wax ma garanaysaa youtube kaaga yimi ma aha wax facebook kaaga yimi ma aha waxa soo xamaaratay wax lagu caawinayo marka inaad isku jijiidataan gobonimo ma aha sharafna ma aha idinka maanta wada dhaawacan sariir wada saarnaa hal cadow baa leedihin niyo gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqay arrintaa hoos loo dhameeyo sharaxa inuu waxaan leeyahay nin dhiiran oo waxa weeye soomaalidu runta ma jecla eega intooda badan wax halkaana dhigayna waa munaafaqada waxaan soomaali isku dilnayna waa runta soomaalidu runta ma jecla niyo runta adigu hore ugu soo ruqaasan kuleeyahay halkaa ka sugan waa barnaamijka niftimida xaqiiqooyinka waxa ka cusunaya barnaamijka ha iska daawanaya iska tagna barnaamijka like ku boob oo subscribe ka saar waliba aniga horta qaalima dad waaweyn bay daawada waa yaabanahay war like taalo maamooyinka iyo odayaasha dad waaweyn baa ii badan waa ogahay like ta tusa meesha like ta ku taalo oo like ta barnaamijka u saara eegay khayr iyo baraka idin jiraa tasar oo kaftan waraaka xaftaa boodi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.